gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu wuxuu injineer Faisal Cali Waraabi ahna murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ku joogay wadamada Ingiriiska, Imaaraadka iyo Kuwait ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa waxaana uu gudoomiyuhu si adag u dhaliilay safarkii gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland ee dhawaan ku tageen qaar ka mid ah deegaanada bariga Soomaaliland oo uu sheegay inay wadeen ololaan waqtigiisii la joogin waa aragteen hadda waxa ah laga xishoodaa inay markaa xisbigii mucaaradka ee ama xisbiga xaakimka uu iskaba galay dee ee magaalada saaye campaign kaliya wax hore u jirna uu soo baxo gudoomiye xisbi oo wasiir wata oo lagu leeyahay wuxuu hoggaaminaya wasiiradii dana wasiir waxa uu arkay qaranka u shaqeynayay haddii iyagu u shaqeynayaan musabbihi dee waa inay talada wareejiyaan waxa jira meeshan laba hab baa jira adduunka waa habka madaxweynaha iyo habka baarlamentariga habka madaxweynaha waa aragtay oo maraykanka oo kale dee marku Obama ordiyo wasiire madab ma ordaan oo ma kaamey garayaan shaqadooda qabsada habka kale ee baarlamentariyankana marka doorasho timaado wasiirada waa la kala diraa iyagoon wasiir ahayn ayay asxaabtooda ka soo baxaan oo ku kaan laakiin anigu waa no coup waxaadan soo baxaan waxaan ku soo kordhaa weeye siyaasaddeena ood moodin maalin maalin ka dambeysa inuu sii foo xurmaanino oo qaranimadii laga tegayo oo sharcigii laga tegayo gudoomiye xisbi oo wasiira aanu isagu magacaabin oo shaqeyn wata waa wax oo caada soo baxda waa xusub inoo soo baxay anigu marka hadde anigu dowladda hadde inay maanta dowladdani dowlad dalka u shaqeynaysa aan ahayn ay tahay dowlad u kaambigeynaysa muuse bixiyo kulmiye dee ma kaadkan shaqada injineer Faisal Cali Waraabo oo sidoo kale telefishinka Star wax ka weydiiyey sida uu arko hadal dhawaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku sheegay inay qabsoomayso doorashada waqtigii loo qoondeeyey isla markaana ay wadayaan gurmadka abaaraha ka jira deegaanada bariga Soomaaliland ayaa wuxuu yidhi keliya ha ordo marka anagu taawilo ma qaban haddaan shirinayo oon eeginaa inay suurtagal yihiin kartee muuse waxaad moodaaba inay dhaartu ma warsan tahay daa wadaad ka bedelay hadda waa iska fadhiisto gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wuxuu injineer Faisal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkii Soomaaliland iyo khaatimo ugu soo dhammaaday magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya iyo waxyaalihii uga soo qabsoomay safaradii uu ku mariyay wadamada Ingiriiska, Imaaraadka iyo Kuwait ayaa waxa uu yidhi dhowr safar baan ku maqnaa alxamdulilah rabbil caalamiin waa ogtiin halkan waxaan ka baxnay bishii hore 16-keedii annagoo wafdi ah ku soconana arrimihii khaatimo Addis Ababa halkaa waxaan kula kulanay 7 qof oo reer khaatimo ah oo ka wakiila Barfi Cali Khaliif waxaan kula kulanay niyad wanaagsan iyo kalgacal waan ku kulanay waa aragteen dee wixii la soo baxay go'aamadii insha Allah ta'ala na waxay ka mid tahay hab socda process socda oon doonay inay reer Soomaali oo dhami midoobaan oon cidna inaga maqnaanin kabacdi waxaan u talaabay wadanka Kuwait halkaasoo magaalada saysna arrimaha abaaraha aynu hay-adaha samafalka aan kula tagnay aan tagay halkaas waxaan si fiican bala noo qaabilay dad aad u fiican halkaas jooga oo jaaliyadda ka mid ah ayaa iyaguna gacanna siiyey arrintaasna waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo guddida abaaraha si ay xiriirka ula sii wadaan waxaana jecelnahay inay gacan weyn insha Allahu tacaala ahayn inaan siin doonaan reerku Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa.